بسم الله الرحمن الرحيم وعشر كين يتحنا فصل كلام يتبنات تحان كي لقاضي سنة كان عشر كين السعودية توقع كانوا سودي ركا توقع كنا كشقيني أي كوبي أفرتن كوبي أفرتن بان كبلاوية كوبي أفرتن حان ليدي لات سير إيقوال تو مينس A بلاس تو جي عند W إيقوال تو 5 مينس B I بالليدي مركا Common like some number with you where A and B are real number. If Z is equal to, if Z is equal to, W value. Marka waxaan daahnaa. Kuma soo socda keeba ah waliid. Marka waxaan leenaa marka waxa weeye 0 simple yen minus 5 and minus 2 way. B way marka jawaabtu su'aashu kooyanay 14 B baan helnay waa minus 5 and minus 2 baan helnay waa B way su'aasha. كوبي أفرتناد سؤال الله بيا أفرتناد وحنا لو بيتي مين بنا لو بيتي مين بنا لو بيتي مرحبا بديفيش مرحبا كشقيرنا وحنا لسيي انت نلسيي شن شي بنا لسيي شن تا شي بنا صوص ديغنا صوص ديغنا وحلين هاي و لحيو يعني طوان كون ستح بقول إيو كنت لو قيبي شن بنا غانا سامرحا سكو قيبي و ستح كون لو بقول إيو تطواتن بان هلي يدونا B way سواش لبي أفرتناد B بان هلني سواش لبي أفرتناد B بان هلني A مين كده لو يتي أما مين تفيش برده B بان أصاب حضي سواش يستطيع أفرتناد سواش يستطيع أفرتناد وحنا لو يتي what's the coefficient of رانش بان لو يتي coefficient انت نلسي that of said نلسي اللي دي coefficient of رانش بان مركا coefficient of رانش بحال ويرا maximum minus minimum over maximum plus minimum hadana waxa ugu weyn waa 18 waxa ugu yar laba laga jiray 18 laga jiray laba hoostana 18 loo geeyay laba marka waxaan helnay waa 16 over 10 marka waxaan helnay 4 over 5 aan helnay su'aasha saddex iyo afar tanad waxaan helnayna waa 4 over 5 a baan helnay su'aasha saddex iyo afar tanad a baan soo baxday su'aasha saddex iyo afar tan a baan helnay su'aasha saddex iyo afar tan a baan helnay waxaan kala yahay su'aasha أفريا فرتنات سؤالش أفريا فرتنات وحنا لو يدي لا تمتر كسب اللي يدي وحنا رسي إنتاس مركا وحنا يدي متر كسب هدول لما يدي هاي تو أفر تري مركا إسلا تنو ما دهنا مركا قوة رسا وحنا دهنا سغال سطح وقيبي وسطح سطح لابا كنف والليح أفريا اللباتن سطح وقيبي ويمسح وستيت لابا كنف والليح يطول يعني سطح وقيبي ليح سطح وقيبي عبيه والله بالله بالله كنت في أفر مركز ساسا سكول فرنسا حسين واحد أنا منس لبيا تون واحد قيب سا سطح وأفر أفر لما كنت في منس 8 لبيا تون 10 0 ستي تون 2 مركز واحد يعني اللي بي يعني اللي سواش أفر يا أفر تنا يعني بي بين نص بحدي سواش أفر يا أفر تنا سواش عشان يا أفر تنا سواش عشان يا أفر تنا وحنا ويتي أون حن ليدي أن أون تو فاكشن بليدي مركز أن أون تو فاكشن مركز لو ده واحد أنا A if A yield B waxaan dhahnaa marka waa maxayna waa an on to function baa dhahnaa marka iyadana su'aashan jawaabteedu yani afartan iyo shan waxa weeye B deena noqonaysaa waxaa yeelay B de marka la yidhaa 5x square 5x to the power of root cube plus 1 equal or real number maa dhahnaa iyadana saasi noo soo baxday waxa weeye su'aasha afartan iyo shan B baan helnay سواش أفرتنيو ليح بان كشقينيا سواش أفرتنيو ليح بحانا لسيه غراف فانا لسيه ماشا لغو سوري غراف كو سوري انت اللي يدي أفواف كوا دراكت فاكشن أكس سوار بلاس بي أكس بلاس سي غراف كونو كو سوري مركا كتورا اللي يدي كون سوص عدا حدانا وا سي دا يدونا نقول سا أكس سدات أكس إس كريت يعني لازم تنو يقول تتو أو أكس إس كريت تنو يقول تتو سيكس بردانا سيبان هلا يدنا سواش أفرتني لحد سيبان أصاب حضي سيبان هلا سواش أفرتني لحد سيبان أصاب حضي سواش أفرتني التطوات سواش أفرتني التطوات حنا لو يدي سايد بان لسي سايد أوف ترانجل بان لسي 8 6 4 بان لدي سو سايد بان لدي مركا area of triangle مركا حانا area of بحالو إلا و S times S minus A
S minus B S minus C waa dhana laakiin side kaliftigiisa waxaa lagu soo helaa saddexdan oo mid kasta loo qaybiya laba markaan mid kasta u qaybana laba sideed laba qayb waa afar lix saddex qayb laba qayb waa saddex afar laba qayb waa laba isku waa sagaal baan helnay kabacdi waxaan dhahnaa isku intaan sagaal la hordhiga waa dhahnaa waxaan dhahnaa sagaalka u horeeya radicalku misuu kaga baxayaa saddex inta kalena sagaal sideed ka jira waa hal lix sagaal ka jira waa saddex sagaal afar ka jir waa shan isku dhufa waa shan iyo toban marka waxaan helnay waa dhahnaa tree radical shan iyo toban centimeter baan helnay waa su-aasha toddobiyo afartanaad markaa d weeyi su-aasha sideed iyo afartanaad waxaan la weydiiyey expression baa waxaan leedahay boqol iyo shan labaatan the power of two over three times koob iyo sideetan minus three over four hoosna waxaa leedahay toddobiyo labaatan minus the power of minus two over three baa leedahay minus two over three times lix boqol labaatan iyo shan the power of three over four markaa waxaan dhahnaa boqol shan laatan waxaa loo keenay waa five the power of three baan ka saarnaa koob iyo sideetan waxaa loo keenay waa three the power of four iyo four baan ka saarnaa toddobiyo labaatan waxaa loo keenay three the power of three baan ka saarnaa lix boqol labaatan iyo shan waxaa loo keenay five the power of four iyo four baan iska saarnaa kabacdi markaan intaas saasoo helo wixii isku eeg baan meel marinna maxaa isku eeg five iyo five markaa five iyo five markii hoos lasi hoos dhigo kor baa loo soo qaadaa iyo three iyo three waxaan dhahnaa five the power of two minus three times three the power of minus three plus two wax equal minus one five the power of minus one times three the power of minus one kabacdi waxay noqonaysaa waa one over five times one over three equal shan iyo toban baan helnay su-aasha sideed iyo afartanaadna waa d baan soo helnay d bay noo soo baxday su-aasha sagaal iyo afartanaad waxaan la weydiiyey common multiply baa laydi intana la siiyey laba tiro labadan tirana la siiyey saddex boqol afartan labaatan iyo afar iyo kun boqol konton iyo laba laydi marka comonka ay wadaagaan ee multiplyga soo saar baa laydi isku dhufashada wax ay wadaagaan baa laydi soo saar markaa iyadana anagoo nasdiin waxaa dhahnaa biida waxaad u qaybisaa saddex boqol labaatan iyo afar intay u qaybsami karta weyi markaa biida u qaybsamaysaa iyadana biidii noo soo baxday su-aasha sagaal iyo afartanaad bi baan helnay bi bay noo soo baxday waatay u qaybsami karta un intaas markaa su-aasha sagaal iyo afartanaad bi baan helnay su-aasha kontonaad waxaana la weydiiyey waa central baan la weydiiyey b o c baa laydi intana la siiyey laba kale ayaa laydi c b o c soo saar baa laydi iyadana waxaan dhahnaa maadaamana la weydiiyey central ankle waxaan dhahnaa maadaama saa tahay inta laban la siiyey markaa halkan kale sideetan baa yaala sideetan baa dhanka ka xiga sideetan maadaama dhanka ka xiga waa sideetan laba ku dhufo waa boqoliyo lixdan digrii baan helnay waa su-aashii kontana waxaan helnay boqoliyo lixdan digrii waa real mats brefet school waanila assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaalaa.